चल के waxay la joogeen bukaanka oo ay keef siiyeen codsi isaga ka yimid ayaa waxaa u jeclaystay hoteelka u degan yahay inaan keef ku siino kadib anoo keefkii gacanta ku hayna xaaladiisu markii applicationka ku noqon waxaan go-aansanay inaan hadda waxaa soo gabagabay shirkii jaraa'idka sidii shirka u qabteen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda waxa ka saartay mas-uuliyiinta ayaa hadda shirkaas ay soo gabagabowey berri ayaa loo qaadi doonaa soomaaliya waxaana askaran lagu samayn doonaa magaalada muqdisho waxay la joogeen bukaanka oo ay keef siiyeen codsi isaga ka yimid ayaa waxaa u jeclaystay hoteelka u degan yahay inaan keef ku siino kadib anoo keefkii gacanta ku hayna xaaladiisu markii applicationka ku noqon waxaan go-aansanay inaan hadda waxaa soo gabagabowey shirkii jaraa'idka sidii shirka u qabteen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda waxa ka saartay mas-uuliyiinta ayaa hadda shirkaas ay soo gabagabowey berri ayaa loo qaadi doonaa soomaaliya waxaana askaran lagu samayn doonaa magaalada muqdisho waxay la joogeen bukaanka oo ay keef siiyeen codsi isaga ka yimid ayaa waxaa u jeclaystay hoteelka u degan yahay inaan keef ku siino kadib anoo keefkii gacanta ku hayna xaaladiisu markii applicationka ku noqon waxaan go-aansanay inaan Okay.
هذا واحد سوق وقوى شركة جلالة شركة وقبتين مسؤولين تحكمت دولارز واحد وقصاتي مسؤولين تيا هذا شركة سوق وقوى بري أيار لقى دونا سومالي واحد عسكر مقص من دونا مقالات منتشر ummaleen ya president civil sala saasi ku qoray kaba soo sheegay inaa gacanta ku hayseen halkeeba ku hayseen de marka waxaanu isla muujinayaa iskada saacadood sii jeedi هذا واحد سوق وقوى شركة جلالة شركة وقبتين مسؤولين تحكمت دولارز واحد وقصاتي مسؤولين تيا هذا شركة سوق وقوى بري أيار لقى دونا سومالي واحد عسكر مقص من دونا مقالات منتشر ummaleen ya president civil sala saasi ku qoray kaba soo sheegay waxaan soo sheegay inaa gacanta ku hayseen halkeeba ku hayseen de marka waxaanu isla muujinayaa iskada saacadood sii jeedi macnaheedu kuna fakhay hospital kuna dadban ba wararna jiray farax bulshada la wareegay هذا واحد سوق وقوى شركة جلالة شركة وقبتين مسؤولين تحكمت دولارز واحد وقصاتي مسؤولين تيا هذا شركة سوق وقوى بري أيار لقى دونا سومالي واحد عسكر مقص من دونا مقالات منتشر ummaleen ya president civil sala saasi ku qoray kaba soo sheegay waxaan soo sheegay inaa gacanta ku hayseen halkeeba ku hayseen de marka waxaanu isla muujinayaa iskada saacadood sii jeedi macnaheedu kuna fakhay hospital kuna dadban ba wararna jiray farax bulshada la wareegay waxaan baahanahay inaan
هذا واحد سوق وقوي شركة جلالة شركة وقبتين مسؤولين تحكمت دولة زي واحد بساعتي مسؤولين تيا هذا شركة سوق وقوي بري أيار لقى دونا سومالي واحد عسكر لقى سومالي دونا مقالة نتشر ummaleen ya president civil soo ah saasi ku qoray waxa soo saaray waxa soo saaray inaad gacanta ku hayseen halkeeba ku hayseen dibarka waxaanu isla muujinayaa iskada saacadu fiin macna haydu ku هذا واحد سوق وقوي شركة جلالة شركة وقبتين مسؤولين تحكمت دولة زي واحد بساعتي مسؤولين تيا هذا شركة سوق وقوي بري أيار لقى دونا سومالي واحد عسكر لقى سومالي دونا مقالة نتشر ummaleen ya president civil soo saasi ku qoray waxa soo saaray waxa soo saaray inaad gacanta ku hayseen halkeeba ku hayseen dibarka waxaanu isla muujinayaa iskada saacadu fiin macna haydu ku qof ka hayseen هذا واحد سوق وقوي شركة جلالة شركة وقبتين مسؤولين تحكمت دولة زي واحد بساعتي مسؤولين تيا هذا شركة سوق وقوي بري أيار لقى دونا سومالي واحد عسكر لقى سومالي دونا مقالة نتشر ummaleen ya president civil soo saasi ku qoray waxa soo saaray waxa soo saaray inaad gacanta ku hayseen halkeeba ku hayseen dibarka waxaanu isla muujinayaa iskada saacadu fiin macna haydu ku qof ka hayseen waxaan ka yimid ayaa waxaan u jeclaystay hoteelka bigan yahay inaan keer ku siino
كدب أنا كيرك جعلت قوها إلا حالة سمك البطريكيش كبلوغة وحن قوها إلا إلا أنا قوها إلا أيا وحا تمت فتكت الهبي مدى سومالي بوها لولا تحسير إلا أما عام إيه في شل سومالي بوها تحسير اوكي تحسنك جانك لا تنسى اي لا فقط ما ينفع عشان مسؤولين تيا هذا الشركة سيسود الدووي بري أيا لقى دونا سومالي بحنا أسخر من لقسمين دونا بقالة من الشركة أم ليني يا بريس من السيفي صلا أساسي بقرق لان خمس وشي وحن سيشتي إن تعانتي كو هيسين هل كيبة كو هيسين دي بركة اسكده أساعده سيجيني معنا عيدو كنا في حي سجاس طالبين كنا في حي جريف براه بشد لو ريدي فافني يا هرب انا دو عطيس سريت سوق انت للي عرب بات كسون كنا حنون مع راح مسحنون قاس لو بدي سنا ترى ان جيب بورتي صعبه في ان واحد تيم دلي سدح بي واحد مسنين سدا دي شيغان تخاتير تاع الناس دمان واحد لوتو بوكان تاع او اي كيف سنين codsi isaga ka yimid ayaa waxaan u jeclaystaa hoteelka uu degan yahay inaan keer ku siino kadib anaa keerkii gacanta ku haynaa xaaladiisu markii podcastka bilowday waxaan go'aansanay inaan anoo ku haynaa ayaa waxaa timid kadibtii rabbi mudda soomaaliya boo looga tarsiinayna dhammaan ee fiido shan soomaaliya boo looga tarsiinayna اوكي جانك مسؤولين تيا هذا الشركة سيسود الدووي بري أيا لقى دونا سومالي بحنا أسخر من لقسمين دونا بقالة من الشركة أم لين يا بريس من السيفي صلا أساسي بقرق لان خمس وشي وحن سيشتي إن تعانتي كو هيسين هل كيبة كو هيسين دي بركة waxay la joogeen bukaanka oo ay keef sameeyeen codsi isaga ka yimid ayaa waxaan u jeclaystaa hoteelka uu degan yahay inaan keer ku siino kadib anaa keerkii gacanta ku haynaa xaaladiisu markii podcastka bilowday waxaan go'aansanay inaan anoo ku haynaa ayaa waxaa timid kadibtii rabbi mudda soomaaliya boo looga tarsiinayna dhammaan ee fiido shan soomaaliya boo looga tarsiinayna اوكي جانك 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 لا فقط ما ينفع عشان قدير تاعنا هذا واحد سوق القوي شركه جلاله شنو الشركه وقبتين مسؤولين تحكمت دوله واحد حسابتي مسؤولين تيا هذا الشركة سيسود الدووي بري أيا لقى دونا سومالي بحنا أسخر من لقسمين دونا بقالة من الشركة أم لين يا بريس من السيفي صلا أساسي بقرق لان خمس وشي وحن سيشتي إن تعانتي كو هيسين هل كيبة كو هيسين دي بركة ان
hadda waxaa soo gabagabay shirkii jiray sida shirka u qabteen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda waxa ka saartay mas-uuliyiinta ayaa hadda shirkaas ay soo gabagabay berri ayaa loo qaadi doonaa soomaaliya waxaana askaran lagu samayn doonaa magaalada muqdisho hadda waxaa soo gabagabay shirkii jiray sida shirka u qabteen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda waxa ka saartay mas-uuliyiinta ayaa hadda shirkaas ay soo gabagabay berri ayaa loo qaadi doonaa soomaaliya waxaana askaran lagu samayn doonaa magaalada muqdisho